wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimo ee shabeelle t v anigoo ah nafiso xuseen cabdi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah meydad hor leh oo laga soo saaray hoteelka xayaad iyo dhaawacyada oo buux dhaafiyey isbitaalada magaalada muqdisho. Hubiyaal lagu garaacay degmada xamar jajab ayaa sababay dhaawaca 20 qof oo u badan caruur iyo haween. Waxgaradka iyo odayaasha magaalada beledweyne oo abaaraha ka jira galbeedka magaalada beledweyne baaq ka soo saaray. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeenimo. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. habeen wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimo ee shabeelle t v. meydad hor leh ayaa laga soo saaray hoteelka xayaad iyadoo dhaawacyada ay buux dhaafiyeen isbitaalada magaalada caasimada ah ee muqdisho. sikriye axmed muuse ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey. sagaal saac baan imid, waxaanu imid habaryartay baa ku jirtay meesha oo shir gashay. baabka horeyba taallaaba iyada sida naloo sheegay fagti horey dhimatayba. hadalheynta ugu badan ee isbitaalka madiina maanta ka jirta waxa ay tahay in dadka ku sugan halkan ay isweydiinayaan in uu jiro meyd oo la keenay gudaha isbitaalka iyo in kale. taasina ayaa waxa ay muujinaysaa xaddiga ay la eg tahay khasaaraha ka dhashay weerarkii hoteelka xayaad ee magaalada muqdisho. dad badan ayaa halkaasi ku sugan markii ay is-arkaan ama midba midka kale uu arko waxa uu weydiinaya waxa ay tahay in meyd cusub la keenay isbitaalka iyo in kale. waxaan ku suganahay qaybta la keeno meydadka isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho. halkan waxaa la keenay tiro meydad ah. xilliga aan la hadlayo wax yar ka hor waxaa laga saaray labo meyd, kuwaasi oo salaada janaasada lagula tukaday isbitaalka madiina gudihiisa, isla markaana loo qaaday xabaalaha. waxaa jira dad aad u fara badan oo iyagu ku dhaawacmay weeraradii xalay lagu qaaday hoteelka xayaad ee magaalada muqdisho iyo weeraradii kale ee hubiyaasha ee lagu qaaday xaafado ka mid ah degmada xamar jajab ee gobolka banaadir. ku dhowaad 50 dhaawac ayaa waxaa la keenay isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho iyo sidoo kale tiro meydad ah. khasaaraha waa uu ka sii badan yahay intaasi sababtoo ah waxaa kaloo jira dad kale oo dhaawac ah iyo meydad la geeyey isbitaalada kale ee ku yaala magaalada muqdisho, sida isbitaalka digfeer oo ka mid ah isbitaalada la geeyo dadka ku dhaawacma qaraxyada iyo sidoo kale weerarada kale ee ka dhaca magaalada caasimada ah. tiradu way sii badan kartaa sababtoo ah waxaa jira dad weli laga soo saarayo burburka goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen hoteelka xayaad ee magaalada muqdisho. waxaa halkan ku sugan ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hoteelka xayaad, kuwaasi oo soo buux dhaafiyey gudaha isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho. qaar ayaa weli dhowraya dadkoodii raqdooda haddii ay geeriyoodeen iyo haddii ay nool yihiin intuba. xamdi faarax axmed waxay xalay halkan timid saddexdii habeenimo ama sagaalka saac. ilaa xilligan waxay ku sugan tahay isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho. waxay baadigoob ugu jirtaa habaryarteed oo lagu magacaabo nasro axmed cali nuur nasro shiino oo loo sheegay in ay ku geeriyootay hoteelka xayaad. ilaa haatan ma hayso, waxaana ay ku sugan tahay isbitaalka madiina. waxay ka baadigoobaysaa qaybta meydadka la keeno ee isbitaalka madiina. sagaal saac baan imid, waxaanu imid habaryartay baa ku jirtay meesha oo shir gashay. 10 islaamood oo habaryaraha ayaa meesha ku shirayay. marka aan imanayay habaryartay baa facebook ku arkay sawirkeeda, saasaan usoo baxay oon u imid. ilaa haddana meydkeedii ma hayo. habaryartay waxaa la yidhaahdaa nasra axmed cali nuur oo ku magac dheer nasra shiino. waa kaasaa saasaan imid. ilaa haddana meydkeedii ma hayno. ma jirtaa wiilal baa isbitaal kasta way noo joogaan oo wiilal dad ehelkaa jooga iyo qaraabada, laakiin wax la soo bixiyey male. meeshay ku jirtaa weli, waxaana loo sheegay inay meesha ku jirto weli. fagti horeysaa la dilay ba qaraxa kumay dhiman, xabad baa lagu dhaftay iyada. islaan la socotay oo habaryartay ayaa sheegto markaa nooleyd oo waxay tiri nasar way dhimatay, aniguna dhaawac baan ahay.
فلا عمت ساسة كنا متويل ماشي كتير هتلاقي في كده نجا قبته عيدا الباب كهربا تعلابة يدا ماشي ده نلاش يا فكت هوريدي ما طيبه وكاسة ولا هذا نميت كده ماين ماما كل هواين كل اللي تقول عبرت يدا نسين بسيدو كلا يدا ماشي تعلق لما صابحين وحن عدين كرنا هذا إلا هذا لول يجري ولا بدس طبعا بينا هاي المركي ماشي معنا كشرين إيو أصحاب كلا يجوا إليه مذاح إيو شعب ضد عسوب كرا قدوم يها واحدة جنرال داود دقمدة ودجر وأن كل كلا نيجي جدها إسبيتال كمدينة حلي ولسعودي ميت كم إذا مرحومين تي كوجريوتي نوركي هوتيل كحياة إسلامر كان أسوق لفهنتي سكم إذا ها دتكي كوسقنا هوتيل كحياة حلي قال ويري يي أي إنه قش كي يي وحد دعي سيدا وحد عن إيو سيدو كله وحيندي هسا وكواركي إيه حالة ده هوتيل حياة سيدا إسكوب ده شيء مركي ويرك ودعي إن لله وإنا إليه راجعون إن على ونحرسته أنت كل ما تقتل الحياة أنت لو عايش معلنا إنه ولاي عقمات دك سيو وعكمل إذا دتك مش جوب جوب كأهين وأنا واجوني مرك الحمد لله جكت ورس مكدا علي دتك مرحمين طبعا ما أنت أنت عند لجونه سكملا جوني مرك دتك وحنا قلنا لبر نوعي كنا قلنا قارو حي أردن جودها قارو حي أصور دن بنانك مرك الحمد لله إلهي نجيب هذه وعلينا دتك مسلمين تملوا بوي جوان على هون حرجته أنت لما تي أنت لو عايش أنا على أبوك سيو أنت هذا ما أنت دكتي بتبادل وحلينا هاي من ولاي عقمات كذا سيا ودعينا أنا مش هالجوني وترك وديسة لحفرني أنا وترك الجون حلقة سكر منك كانت شدال كور مرة فرح كذا لا ميجا جوكتا مقلني وحوم لين أفريق يا ملاسة أم لينني وحارني إذا ما أو كوا شباب كأه أو برصو وطو أو مش أرديان مركا عارنا كده من دكتي قار غوش وجانو مش لحفرني dadkii qaar nu way ordeen markaas kadibna bambay ino soo tuuran bambay ino soo tara raxyan bambada dad ka badbaaday dadkii ka badbaaday alaaha dad ka badbaaday dadkii ku dhintana alaahu naxristo kulli waa dareem kartaa qasaar baana miska jiro kulli uun wala soo sheegi doona dibkan wuxuu ku dhacay digbada wada jirka gaar ahaan waaxda jira daawad madaxa caafimaadka isbitaalka madiina saciid abdul qadir saciid dare oo isna warbaahinta shir jiraad u qabtay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay tirada dhaawacyada ah ee la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho isaga oo sheegay in ilaa 40 bukaan oo isugu jira kuwa qaba dhaawacyo fudfudud kuwa kale oo qaba dhaawac culculus la dhigay isbitaalka Madiina saxafada dhamaan waa salaamantiin salaam kadib magacayga waa Tursi Abuqaadir madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina runtii anaga waxaan nala soo gaarsiiyey 24 saac ugu dambeeyay 40 bukaan oo isugu jira dhaawacyo kala duwan kala qaba oo qaarkoodna ay daran yihiin qaarkoodna ay wanaagsan yihiin waxaanu sameynay adeeg caafimaad 40 kaas waxaan siixinay 31 bukaan waxaan celinay adeeg caafimaad markaan u sameynay 9 bukaan waxa kala jiray 40 kaas bukaan 31 la siixiyay shan bukaan oo critical ah xaaladoodu aad siiraysu ahayd nin dabcan waa dareemi kartaan qof qoorta ka dhaawacan oo halbowle uu dhiig baxayo qof sidoo kale halbowlihiisa lugta uu dhiig baxayo kale oo aad u dhiig baxay dadaal dheeraad oo aan dhaqaatiirta sameynay isbitaalka imaamulka alxamdulillah aad ay had u fiicayn oo aad loola tacaalay inkastoo critical ay ahayd waxaa jira meedad wali ku maqan hotelka Hayaad oo la tilmaamay in halkaas laga soo daabulayo isla markaana la keenayo goobaha isbitaalada eheladuna waxay yihiin kuwa ku sugan isbitaalada si ay baadigoob ugu galaan dadkoodii shalay ay ugu dambeysay xilli ay ku sugnayeen hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho wixii warar ah ee ku soo kordha qasaaraha ku aadan weerarkii hotelka Hayaad waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga dambe hadii Allah wada leh uu raali ka noqdo Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho wax garadkii odayaasha magaalada Baladweyne ayaa baaq ka soo saaray abaaraha ka jira magaalada Baladweyne Cabdi Shakuur Maxamed Xasan ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Baladweyne odayaali wax garad ka tirsan beesha Jajeelo oo maanta shir warbaahineed ku qabtay gudaha xaafadda Holodaag ee magaalada Baladweyne ayaa marka hore waxay ka hadleen abaaraha guud ee dalka ka jira iyagoona dhinaca kale tilmaamay in hay'adaha gargaarka ee ugu horreysay WFP aysan wax gargaar la soo gaarin deegaano badan oo ka tirsan meelaha abaaraha baahsan ka jiraan ee boqolaal qoys ay ku soo barakaceen oo ka tirsan deegaanada qayb ka mid ah gobolka Bakool,
هيران قلبت كده يدعانا كرواي بيشة دكتة إسلامر كان الأور مر أي عطسي ودرين أضياشة هيد WFV هسا تيسن كسو جوابين وكوانا غار كمد أضياشة وارما أسي كادل يا إسلامر كان باق قدرية مدحد دولد فدرالك كو هرشبه اللي إيه مدحد سري هيد WFV واشير كسابسن مقع هي أدد كسابسن مقع هي أدد نويسي كرت هي هي أدد اللي يراها WFV واي هي أدكال أمجد نوحد أغم محل لينا haddaan ka hadlaynaa markeedu baan gaari doonaa hadii Ilaahay ka raali ahaado WFV waxaan ka tabaneynaa waxa waaye wax badan horta ka tabaneynaa marka horo WFV waxaan ka tabaneynaa NGO yadii oo maxaa ku raahay gobolka Hiiraan anaga Ilaahay nagu makaniyo oo qol kasta meesha Ilaahay ku makaniyo iyada macnaha ama aad ka sheegataa ama amaan ay ka sheegataa WFV Hiiraan hadii aan joognay awl hore waxa shaqeyn jiray NGO yaa shaqeyn jiray injoo wiyada ayada ahayd daaqaday ka bixisay oo ujeedada ay daaqad uga bixisayna hadda garan mayna anaga waxba dadan loo ma sheegin injoo wiyadi kale to wadanka magacnaha la joogay gobolka la joogay inay shaqeynayaan WFB waxay dhiibtay maxan kor ahaay iskaashitood inay dhiibtay oo haddeerba maal gelisa iskaashitoodinka ay maal gelisa anaga hadii aanahay beesha jajeela waxba kuma lihin injoo wiyadana saaso kale kadaal ku waxba kuma lihin xafiiskeedana maxan kor ahaay haday gaadi tahay waxba ugu ma lihin haddii tahay maxaa ku rahay shaqaale yaani ii sheeg in staff oo nooc walba leh hadana waxba uga malihin kambaniyaal yar yar jiray macnaha ii sheeg raashinka xaqood baqaarada suulsaarka ahayd hadana ujeedkay leedahay ma naqaana way xanibtay waxaan rabnaa marka anaga cambaareyntaas waxaan ugu soo joodinaa WFB sida ay ummadaha wax u siiso anaga si gooni ka gaahay dadka ay noola dhaqatay waxaan u soo joodinaa marka hadii aanahay beesha jeela injoowiyada ayada ay wax soo siisay hay'adaha ay wax soo siisay oo macnaha in partneriga la ah ayada shaqaalaheeda hadii aan beesha jajeelanahay in ay noo soo gudubto ma rabno maxaa yeelay haday anaga xusulka nagu dhufatay anagana xoogan ku dhufanayna waa iska celinayna WFB waxaan u sheegaynaa in ay yacni ii sheeg ihaana nagu haysa ihaanadaasna haday ayada isna macnaha is garan waydi anaga garanay WFB danta anaga kale heena iidana naga male awl anaga macnaa codsi u geeyney warqada u geeyney waji walba ula xariirney si kastaan ula hadalnay fariin kastaan u marnay hadii aan beesha jajeelanahay gobolka Hiiraan say ula dhaqaninay noola dhaqatay soo jeedin marka WFB kaligay ma aha wax aan baareynaayo uqaal badana iga dambeys wax garad badana iga dambeeyay waxaan u sheegaynaa haday tuulo tahayna ma soo aadin hadday magaalada tahayna ma soo aadin WFB inayna badbaadisa WFB inayna badbaadisa ubayno subax hadayna badbaadin wayso soo dhaxgali wayda injo ogyada ay ku soo gabanaysaa macnaha isheeg ay dhaafi wayda de kolba waxaan u maleeynaa waxa intaan sheegnay in ka bedelan kolba ragaa sheegi doono ayna hay'ada la yiraado WFB waa hay'ad international ah waxaan ka hadlaynaa hal ogaado gobolka Hiiraan ee maanta ku sugnahay hay'ada ka shaqeysa WFV gobolka Hiiraan ayaa halkan fariin ugu direyna horena ugu direyna email ugu direyna fariintan ugu direyna waxay tahay in ay gobolka Maasuq bilowday ummada Soomaaliyeed waan u sheegina reerana u sheegina hadaan beesha jajeelo Maasuq badan ku haynaa WFV oo cadeynteeda la horena aan u sheegney hadana aan u cadeynina waxa kamid ah waxyaala reeriiran aysan ku sameeynin anaga nagu sameysay si godob ahaan ah waxyaalahaas waxa kamid ah tuulooyin baa ka shaqeysa anaga tuulooyinka noo kama shaqeyso waxay ka shaqeysa mataqaana magaalo gudaheeda noo anaga kama shaqeyso waxay shaqaaleysay si injooyo ka beel ahaan anaga wax injoo oo noo shaqeeyo malahan kala seena saartay waxay noo saartay ayda joobta laga rabaa waxaan kala nu cadeynaynaa WFV guud ahaan inay sunu isugu dhikrinba maadaama in IDD inay ka shaqeyso tuulooyinkayna ama in jawida beesha ay leedahay aysan ma taqaan diidinay in shaqo siiso ama shaqaale qof jajeel kamid ah oo ma taqaan hada shaqaaloyinka oo gobolka shaqeeyay ay diidinay ka shaqo ay siiso waxaan fariin u dirinaa in jawida ka shaqeeyay gobolka oo dhibliga u shaqeeyay inay sunu isugu dhikrin aga beesha jajeel ay degantahay degmada ay ka degantahay xafada ka degantahay mooday kuma soo gudbi karto waxa waayo xaqiiqatan waa la wada og yahay wadanka
ama xaafad wala kala degan yahay qofka adiga ku adeegayo hadaasan si cadaalad kugu adeegayna bulshadu si guud cadaalad u adeegayna xaqiiqatan inaad ummadu tusto oo iska celis xaq baa leedahay waxaan meesha ka cadeyn waxaan xaq u lehna waa gardarro ma ahan meeshaan waxaan ku fadhinaa wax garadkii gudiga samafalka iyo wax garadkii nabadoonada ururka dhalinyarada intaas aan ku fadhinaa waxaan ka cabanaynaa waxay tahay WFP hay'adaha kale hadda ma haysano waxaan ugu cabanaynaa wax gooni ah oo ku beegsanayna malaha wax qabadarro iyo maasuq ee inaan u aragnay inay beesha jajeera lid ku tahay oo ay rabteen wax la qabanin abaaro badan la soo maray Soomaaliya meel kasta joogto waa is ogtahay laakiin kadaana ku dhex jirnaa abaartaas jirto oo dad iyo duuyaba ummada ay meel joogtaba ay dhagaha faraha gashteen ilaahay baa naga bixin karee cidi wax noo qaban waayseen waxba ku falmayna anaga waxaan rabnaa in ay noo soo gudbin haddii ay annaga wax noo qabanaynin dalka inay wax ka qabanaynin dadka inay wax u qabanaynin injoogyada annaga aan la shaqeyn jiro annaga leenahay ayna ay wax shaqaalaynaynin oo ay kamid noqonaynin inay noo soo gudbin wax dheefkeedeena waa ka maaranaa waxaan halkan ka cabanaynaa hay'adda WFP hay'adda WFP ayaan ka cabanaynaa cabashada aan ka cabanaynana ma aha wax ayada aan ujeed aan ka leenahay ma ahan waa waxay nagu qabatay waay waxay nagu qabatay maxay yihiin waxay nagu qabatay waxa waay waxay cilisi in jaoowyadii aan lahayn baasha jajeera ay lahayd waay karosay saartay in jaoowi baasha jajeera kamidka ahaa wax ka qaadanayay karosay saartay waxay karo saartay ganacsigii ka qaadanayay haddana maartay raashimada iyo waxa bixinaya ay karo saartay waxay karo saartay tuulooyinka baasha jajeera waxaan ku lahayn wax la yiraahdo maxay ahaaday shaqaale aan waxba ku lahayn gaadiidka u shaqeynaya waxba ku lahayn gaadiid u shaqeynaya waxba kuma lihin shaqaale kale waxba kuma lihin baasha jajeera waxay WFP ay u saareysa karooska waan uga baahanahay haddii ay karooskaas noogu tala gashayna annagana karoos bay naga tahay waan iska dhicinaynaa af iyo adina ula tagaynaa dhammaan ganacsatada beesha jajeele hay-adda WFP maanta beesha jajeele dadkii ay u xilsaaratay in arrinteeda ay macnaha muxuu ahaa ay falanqeyso waxa caqabada ku ah beesha jajeele hay-adda WFP ay ugu noqotay caqabad dadkii ay u soo xilsaartay guddiga ahaa ayaa maanta meeshan fadhiyo guddigan waxay qabteen waxay isku dayeen waqti badan in ay beesha jajeele ummadda islaamka ah ama ummadda macnaha muxuu ahaa xuquuqda loogu soo dhiibay oo gobolka hiiran amaba muxuu ahaa hirshabeelle hoos yimaado xuquuqda ay ku lahaayeen markay ka waayeen beesha jajeele ayaa waxay u bixiyeen guddiga meeshan fadhiyo guddigii wuxuu isku dhabarjabiyey in macnaha hay-adda WFP xafiis kasta ay leedahay dal iyo dibad intaba inuu la xiriiro inuu warqado u diro inuu cabashadiisa u sheego ummadda islaamka waxa ka maqan anaga maqan hadday tuulooyin tahay haddii ay magaalada dhexdeeda tahay meel walba abaara ka dhacday ADB fara badan macnaha muxuu anagu xaggeena ku yaallo cid macnaha muxuu wax la wadaagtay ma jirto dhibaato fara badan ee qabiilka maadaama uu sheegtay WFP-na dhagay u dhigi weysay waxay go'aan ku gaareen in hay-adda WFP ay ugu digaan hay-adda WFP inaan ugu digno hadday shaqaalaheeda tahay haddii ay tahay macnaha muxuu ahaa gaadiidkeeda hadday tahay haddii macnaha muxuu ahaa cid baartner la ah WFP ay jirto annagu intaba way dhici weysay inaan iska dhex aragno haddii aan iska dhex arki weyno oo wax maslaxadda WFP aan shaqaale ku lahayn oo kambani aan ku lahayn oo aan ku lahayn macnaha muxuu ahaa NGO aan ku lahayn oo aan ku lahayn macnaha muxuu ummadda islaamka oo abaaraha la siiyo oo wax ka qaata aanu ku lahayn waxaan isku afgaranay iskaashito aan ku lahayn waxaan isku afgaranay bataatan badahayada WFP inay naga joogto maadaama annagu waxqabad aysan inoo haynin inay naga joogto cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabeelle beled weyn hoobiyaal ayaa lagu garaacay degmada xamarjijab iyagoo sababay dhaawaca 20 ruux oo u badan caruur iyo haween
سكري أحمد موسى يا مركل إيجيا عرور دلين يرو إيو وليبا دادوايي الاه حال كايا مر قرع كرمي حل ساعة دو اي كوب بيقنيت سدح دهبين نمو امساقال كساع داواعي ده ايا اسوغو جيرا كوو العلوس ايو كوو فتفودود وحانا لديقاي اسبتالة ده مقدشو حال كا كوو قار كودنا لغو دبيبا ايو قريها قار كامي ده دادكي كودا وعمي ويرر كي مدا فيع ده ايو لغو قادي حافظاها ديق مدا حمر ججب ايو سيدو كالي والدين تدشي عرور تقار كود ايا اينو غور بحي سيد اي وحو دعين oo ku soo dhacay degmada Xamarijab qasatan xaafada Waayabi waxa ay dad baaray 9 kabiinime ahayd waan jiifnay oo yaa guri anaga lagu dhulo ku dhacay kidi firirka soo firiray aad aad dareemay saxayga galay center kidi markaas soo kacay dad badan aan meesh fiiriyay ilmo yar oo ku jireen oo meesh ayan dhaawaca ku yaala qaaday isbitaalada la geeyay ku dhawaad waxay gaarayeen ilaa 8 amlo dhinyi ilmo ma guri anaga lagu dhigan gurigeena waxa waaye 8-4 shanana anaga intaas aku dhaawacnaa dadku markii la isku dir aadi 10 way gaarayaan aniga sintaas wax iga gaarin laakiin sadex alxamdulillaah fiicanaa inkastoo aad firirka oo gudaha ay ku jiro oo la dhaa hadal ma bixi karo firkaad gudaha ku jira markii waa sugeynaa insha Allah wallahi dadad ugu weyn anaad ugu weyn iyo qodiga isla wax badan ma gaarin naca saaxiir ka gaar qodiga qodida ah arur yar yar ku jiraan adiga ilaa kan ugu yar waxa waaye 4 jir amal waaye xali hago 9 saac ayaan ugu soo dhaceen hooyo ay nagu soo gameen meel oo ka socdana ma sheegi karni guryaha ay noo dhanshabaqay noqdeen 10 iyo 5 cunug aanaga dhaawacan oo cid is dhashay leewada ah yar ii weyn ah booskan ii booskan way ha dhaawacyadooda aniga haddii saan oo meh u fadhiyaa iga dhabay madaba kicin isbitaal ay jiraan kuwa qalxantay oo dhaceen kuwa gacanay oo dhaceen kuwa sinay oo dhaceen kuwa lugay oo dhaceen aniga ma dabka in waa wada jiifaan haddii wala xafalay ku suruntay maxaan ka bixiyay maxaan ka ogaay aniga un ko naxdiyaa soo wada kacni wariyada tuugmaani soo galay wariyada hooyo dhig oo ilmeego ilmeego qolka silmiiso ku cabaadi hadaan day ilmiyo dhan dhaabac wada waayay waa wada qaadi ambalaas aan soo roorti waa noo la qaadi isbitaalka la geeyay hadda isbitaalka ay jiraa ha kuwa saada leela keenay isbitaalka la geey wixii darnay waa la seexi wixii eentin waa la keenay saasay tahay waxaan dhama maqalin laaksin oo ninka aanu jiifo makiil soo wal kacayno wax uu dhig socday halkay ama fil yar ayuu jiro meel yar ayuu jiray ha banaan ka umki soo baxay ali wari isbitaal dige kas ali soo wixii awa uldaay mama baxan inta xanuun xataa miyuu haani inkas banaan ka lubuuxa halkay ayda ii dhaali khalaxa ku yaalay waxa dhaawac ku yaalay maxaa waay maxaa inta fadhiisaa sidii isbitaal dii ugu inkas xanuun yar leedahay markaas ali soo daayay ali soo daayay qolkan waxa uu ka mid yahay qolalkii uu saameenta xoog leh uu ku yeeshay hobiyaashii lagu soo tuuray degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxa halkan jiifay ilaa 4 caruur ah oo kan ugu yar uu yahay 6 jir halka kan ugu weyn uu yahay 14 jir dhamaantood waa ay dhaawacmeen waxa hoobiyaha uu ka soo galay halkan idin muuqata sidoo kale qaybaha kore ee saqafka kore ee guriga gabi ahaanba waa shabaq taasina waxa ay xaqiijineysa baaxada qasaaraha ka dhashay hoobiyashii xalay lagu soo tuuray degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir xaafadaha lagu soo tuurayna waxaa ka mid ah xaafada haatan aan ku suganahay ee loo yaqaano Waayabe. Bisho ayaa saacadii la soo dhaafay marti gelisay dhacdooyin waaweyn oo la xiriira dhinaca amniga. Weerar ayaa lagu qaaday hoteelka Hayaat kaasi oo muddo saacadaha ay ku dhex dagaalamayeen ciidamada dawladda iyo sidoo kale kooxdii soo weerartay. Iyadoo dhinaca kale tiramada fiica lala beegsaday xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Zikri Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Gudahan daawadayaal warkii habeenimo aad ka daawanayseen Shabeelle TV waa naga inta warkan warka xigeenta uu kulmi doono sida si nabadgelyo.